حبيب القلب. waxaan u maleynayaa in aan arkay kan iyo malabkan oo la isku qasay oo markaana liin dhanaan lagu sii daray. Okay, liin dhanaanta markaad ku dartid tan kala waliba wax kala lagu dar bariis oo buba ama. Okay, xisaab dhan baad iga ahayd. Okay, anaa marka kuu sheegay marka aniga nutritionaga spirtis baan haystaa. Okay, baking soda soo dhan ma baahna. Okay, baking soda marka wax yar isan ku tusina. Okay, oo wasaka gabdhahaygana u sii sheekay laakiin wax yar ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Okay, waayahay asxaabay inagu kula weyn isku cusubnahay laakiin waxaad tihiin asxaabtii bariira barnaamijyo badanna kulaaniyo bariira waa isla qaban doonaa. Waa arrimo badan baa soo socda, sheekada ha degdegina, wax badan baa soo socda, in badan baa maxay ahayd oo qosol ku jirto oo sheeko ku jirto oo maaha uun mar walba in halkan malabkan iyo isku darsada laydin yidhaasa. Mararka qaar waxaa u baahan tihiin sheeko in laydinka sheekeeyo, dhacdooyin soo dhacay in laydinka sheekeeyo. Qofku wuxuu khibrad u leeyahay intii uu noolaa waxyaabihii isaga laftiisa soo maray inuu idinla sheer gareeyo oo dhinaca aad ka faa'iidi kartaan ah. Ma aha istoorigii naftiisa ku saabsanaa uun inuu idin soo bandhigo, laakiin waxyaabuhu waa aragga u yahay ee qofka ku soo dhacay hadduu idinla sheer gareeyo ama idinka sheekeeyo. Waa arrin waxaa laga yaabaa qof kamida maanta inay haysato arrintaas. Marka haddii loo soo bandhigo siduu qofkan uga soo dabaashay, siduu arrimaha uga soo gudbay, faa'iido badan bay dabcan u yeelanaysaa. Weliba hooyooyinka guryaha leh ama hadda xaaska noqonaya ama ku dhex jira xilligii relationka ee ay guurka u socdeen, marka casharo badan baa dabcan soo socdaan iyo bariirana aan isla samayn doonaa. Waatan dee way idiin soo noqotay. Okay, waxaan soo qaaday liin dhanaantii. Waatan wax yaraan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaan soo qaaday saxan maran, waad u jeedaan ma idin aminayo. Aniga waxaan idea maanta inaan sameeyo ugumaana telegelin, laakiin maadaama aad xabashay ayaa waxaan rabaa inaan gabdhaha arrintooda la fahmo. Waxaa jirta hadda ka hor xamaa maqribiyan samaystay liin dhanaan ku daray, jirku wuu qurxoonaaday, hase ahaatee sidii aniga aan rabay iima u noqon. Marka macalinkayga nutritionka waa macalin fane, gaaladu isku mid maahan, dada qaara daacad eh. Haddana macalinkayga oo nutritionka waxaa waaye qoladana hollywoodka oo asigaaba wuxuuba caawiya, mataqaanaa dadka hollywoodka waxyaabaasoo caawiya. Soo marka onlineku ii soo gaba wuxuu argay inaan aniga more active aan ahay, markaasuu dhahay ma qabtaa skype, markaasaana no long time aan qabi jiraan dahay. Skype key furuu yiri soo xushubo, waan soo dhigtay skype key iga soo wacay. Marka waxaan u sheegi jiray hebelaan saan ahay kanaan ahay, because anigu ma rabin nutritionist inaan noqdo, waxaan u baahanahay wax aniga caawiyo aniga skinkeyga. Markaan ku tusiyo masawirkeyga na waxa igu tiri bariiroy waxaad wejigaaga ku cadaysayaan rabaa. So marka maalinta horta cadaanka maxaynu ku jeclaa? Ma aqaanay cadaanka jeclaya, bal ii soo duceynaan cadaado. Waad caddahay intaan enaf kugu waayo. So marka waxaa jirto gabdho soo soorin maaha, ma jeclaa cadaanka inaan cadaano. No, because horta cadaanku xag way naga soo racay haddaynu ku noqono anigoon casharka dhex galayna. Ardayad xun inaan noqdo mar hadeed. Wiilashu markay gabdhaha amaanayaan, gabadh cad oo dheer ayaa lagu leeyay. Markaasad adigi muraayada intaad horta talo miyaan haytaa samayo yaro gaaban oo misadeer inta ku qaadan mayso. Hadda aan ku leeyahay gabadh cad oo dheer ma tiide gabadha gaaban dee gabadha dheer bay noo yimiyo markaasay sidu kabi xiran aan ku sheegay gabadha dheer hadhow markay ka waalama waxa ka soo baxa gabadha cad oo dheer ka dhibaatada leedahay ku sheegaa iyo gabadha maahinka ho ma gabadha gaaban ee madow yaa qaadanayso bal soo balaadan hanta soo nooma maqlaysa gabadha gaaban oo madow qofna maro. No, that's secret wallahi ana ku sheegay gabadha maahinka rafaad kastay marto dhibaato ka dhacay ma ka muuqanayso arinteeda. Way u qarsoon tahay
dadka oo skin kooda madawg ah iyo wrinkle kama yeeshaan laakiin dadkeena aadka aan inkastoo sida gaalka kala aan cadeen laakiin xoga waxaan u dhawahay ma taqaana waxaan u dhaxay Soomaalida iyo cadaan dhaxad soomaan marka qaato kale ha aan leeyahay marka waxaan ku sheegaa waxa tahay gabadh markay dheecay ay gaaban tahay ee maarin ay tahay in ej kama qabto ejka ma qabanay number 1 number 2 rafaad ka sii ku jirto ma qabanadi wajigeeda ay siisato wajiga ay saabuun ku dhaqato maarta cream yar dhaq ku siisato inda kul aadi ay xirato oo maarta dhar yar oo qurux badan ay xirato adabkas ay ka digato she's the number 1 number 1 aba aday leen oo dhisaani aba aday aba aday waa kula ooye laakiin wajigeegi ala isla bayr haka ka dhaca baa wajig walaa inta ala dadan ka wadankaan aad ka tahay xanaaqaan xataa ha ayagoo aad arkaysid u jeeday gaduud noqonaya gaduud ma ka saaro amsarna ha ka dhigiis ma banaan ku yaala waan dahay nervia soo kacay sana nervia markuu soo kaco wajigi uu is gaduudana xisbi okay marka now waxaan u soo noqonayna 10 kii maan 10 kii u soo noqonayna Okay. waxaan ku shubay halkaan hal malqaad hal malqaad oo ah baking powder baking powder kiya kam okay mujada waa ku mira maxaa ka soo baxay fiire wow dawood da tan cidda hal fakhaw walaas la fakhaya ha ya allah oo ka badina ka badina waxaad soo noqonayaa waxaad loose garaysay waxaad dhumeeshas waxaad ku qasaarisay baking soodan anfacaadki ay leh ayaa ku wala tigeedi gan waasraha waxaad i seed ku jirtaa i seed ka oo lintan ku jirta ayaa banjarisay there is no longer a shaqeynayso aniga ma ogsoonaan jiray en macalinka aniga rada waa arkaysan arintii anigu tamuuta jiraasi u baba garaysay anigu hada fiirde linta inta ku meera ayada linta mujada linta kaliya haa haa buriso waa kasaha ma buriso waa kasaha wabi mujada kasto lagu daro wabi waa iska caadi mujada wabi ma burun waa inta uu precise because i see ki la falgasho i see ki ay lehed lindananta ee i see ki ay lehed maxaa dhaha baking soodadi ayaa isku dhacay meesha soo ku burburay samaan okay en macalinkayga maanti aan u sheegana waxaan dhahay maanti en waxaan qastay aan dhahay jirkayga waxa marsanay wixii ay marsanay okay markuu ii marsanay xiri skinkaagu waxba ku dhidhigan marka san dhahay waxaan qastay baking soda en waxaan qastaan dhahay maxay heeyto liindana waay ba marka san dhahay liindana qasil en hinna en fulan en baking soda liindanaan marka siiri inta kala hab la gartay dhahay aad god buu subhanaka ya habeem wala uur waa badahir ya shims murta egha wuxuu inta kala hab la gartay uur aad god kana ka saa shuu ya duuri wadu asahab binu dhahay maxaa dhacay marka liindanaan tii ku xinis marka saan dhahay way bubble kareysa yeah is gone dhahay both of them would have they go back day ha so what we going to do marka soo yiri hada ani soo kuma ana dhinuura because wani kan wa nutritionist yeah wa expert waxaan dhaw ku fahmaya ha chemistry ga waxyaabaha la isku daraya marka waxa la soo saara labadii shay isla fal gali karto labadii shay aan isla fal gali kari absolutely labadan shay isla ma fal gali karto ma maqlaysan mujadda isla ma fal gali karto totally ba waxa la dhumiyay I said keep both of them. Isla ma fal gali karto. Volcanic sameysay markaysay waa qarax. Ha way qaraxday. So meesha soo xawaye khuluda oo chemistry ga gabdhaha iskuulada aado oo chemistry ga dhigtay
ayaa ka hadli kara kaasoo kala sii faahfaahin doona ma fahantay saxankan oo soo dhaqa markaa waa arkaysan maanta aniga fikraddi aan qabay xataa oo ahayd maalin aan chaanis haysta balnaan liin dhanaanta iyo bikin sawraha iyo malabka isku qabsa dabadaan isla dhaco wax badan bay sii kay bedelay marka waan arkaynaa bariira kulley wixii inoo soo wadaa wixii ay baratay ee iyadu goobjoog u ahayd horteennana waxaan ku aragnay labadii la isku daray wixii ka soo baxay oo laba ay siil ahaa oo volcanic dhan ay sameeyeen waxaan maqlay jiray miinooyinka waxa laga sameeyay jikada ama bariira maanta qof sameynaysa maye wixii gabdhihii ay marsanayeen oo qaldanay ayaan tusinay sumal wiilada